halkani waa wadani news. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay in dalka aan laga rabin uusan ka shaqeyn karin wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom. Warka oo soo baxay kowdii Janaayo wari oo shalay ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanku uu yimid kadib markii wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay uu ka xadgudbay habmaamuuskii xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya si bareer ahna uu u farageliyay madaxbannaanida dalka. Inkastoo aan warqadda lagu sharixin waxa ay faragelintu tahay, haddana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa BBC Soomaaliya waxa uu sheegay in faragelintu ay tahay warqaddii uu Haysom 30 December u qoray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Waxaa nagu dhaliyay walaalow, Mr. Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed, wuxuu u dhaqmay sidii uu yahay isagu madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu ay ku yahay dhaqanka UN-ta, wuxuuna gaf weyn ka galay qaranimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Marar badan ayuu khaladaad sameeyey oo warar uusan qofna kala tashan, uusan dowladda kala tashan uu sameeyey, iyo warar aan uusan hubsanin. Tii ugu dambeysay waxay ahayd waraaq uu u qoray wasiirka amniga oo ula hadlayo sidii isagu uu wasiirka amnigu isaga ka talaqaa. Waddanka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah oo madax ka ah dad Soomaaliyeed, iyagaa go'aanka iska leh qofkii Soomaaliya ka shaqeynaya qof aan ka shaqeynayn. Marka waa loo sheegay xogeyaha guud iyo Haysom labadaba waa loo sheegay, wakiilka xogeyaha inaan Soomaaliya laga rabin waa loo sheegay. Haddaan waddanka laga rabin nin persona non grata waxa weeye waddanka waa inuu isaga baxa. Sida ugu dhaqso badan kama madax bannaana dowladda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan oo qaranimadiisa isagu iska leh sida dalalka kaleeto. Anigu UN-ta kasoo shaqeeyay, waana qaanaa dhaqanka UN-ta, haddana wasiir arrimaha dibadda baan ahay, waana qaanaa arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga soo shaqeeyo. Wakiilada dalalka ama ha noqdeen diblomaasiyiin dalal matalaya ama ha noqdeen kuwa UN-ta matalaya ama kuwa hay-ada kale matalaya, wixii ay tabanayaan ama ay la tahay shaqadoodu khusayso way kala hadli karaan dowladda Soomaaliya, laakiinse kama ay madax bannaana umara dhaqmi karaan sidii iyagu dalka ay maamulaan. Wakiilka waxa ay dowladdu sheegtay inuu dalka isaga baxo muddada uu dalka uga baxayana waxa uu wasiirku ku sheegay inta uu ka qalab aruursanayo. Nicholas Haysom oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray warqad uu aad uga hadlay xarigii dowladdu ay ku xirtay Mukhtaar Rabuu Cali Abu Mansuur oo uu sheegay in sharciga wax ka baxsan ay tahay inuu sii xirnaado wax ka badan 48 saac sida uu sharcigu qabo, iyada oo aan dacwad lagu soo oogin, islamarkaana uu su-aalo kulul ku weydiiyey wasiirka amniga. Muxuu ka dhigan yahay go'aanka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya aan laga rabin in uu waddanka ka shaqeeyo, islamarkaana ay dowladdu ku tilmaantay inuu dalka isaga baxo qaramada midoobayse ma laga filan karaa gadood diblomaasiyadeed? Waxaa su-aalahaas ka jawaabay Professor Maxamed Muuse Mataan. saxaafadeedka kasoo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda waan arkay, waana marka aad fiiriso waa waxay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay. Baaqyada caalamiga iyo heshiishadii la galay oo conventionkii la xiriiray cilaaqaadka diblomaasiyaduna ay u fafaxayso markaas. Marka persona non grata ayaa lagu yidhaahdaa afka qalaad waxa la yidhaahdo, macnaheedana waxa weeye in qofka marka waraaqdaas loo qoro dalka laga ceyrinayo uu yahay. Erga persona non grata la yidhaha waxa weeye looma baahno qof aan loo baahnayn waayo qofkaas. Macnaheeduna waxay u fasiran tahay in qofka marka mas-uuliyadda hayay ee waraaqda laga qoray dalka looga baahnayn, sidaa daraaddeedna ay tahay inuu isaga tago ay tahay oo mas-uuliyadda marka uu hayo cidda soo tirsatay dib loo fiiri. Ma laga filan karaa qaramada midoobay ma aha waddan, ma ahan qaramada midoobay waa meel ay dowladaha caalamku ku midoobeen, waa meel furaaka ah, cid gaarana lama safa karto, rabitaan dowladeed iyana kuma shaqeyso, ilaalin qofeedna kuma shaqeyso. Waxay ku shaqeysaa shuruuc iyo heshiisaan iyo ahdiyo la galay oo loogu talagalay dowladaha caalamka oo dhan inay ku wada dhaqmaan kuna wada joogaan. Haysom waxaa la soo magacaabay bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxa uuna ka shaqeynayaa waddanka muddo 4 bila kasoo kow is-araggii markii la soo magacaabay madaxda dalka uu la yeeshay. Waxa uu sidoo kale booqday xarumaha maamul goboleedyada iyo magaalada Hargeysa, waxa uuna la kulmay hoggaankooda isaga oo u kuurgalayay khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada u dhexeeya dowladda Soomaaliyana. Waxa ay ugu dambeyntii ka carootay su-aalo xafiiskiisa uu ka soo saaray, jawaabtooduna ay ku noqotay laf dhuun gashay. Halkani waa Wadani News.